halkani waa seelada xoolaha magaalada Boormo waa goob mashquul badan saxmadeeduna ay tahay mid sareeyso marka la barbardhigo seelada badan oo ku yaala gudaha dalka waana seelada ugu weyn gudahaanba deegaanada gobolka Awdal boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boormo ayaa xilliyadan oo kale u soo jarmaada halkan si ay ugu kala iibsadaan xoolaha noocyadooda kala duwan kuwaas oo qaarkood soo iib keena halka qaarna ay dib u sii iibiyaan siiba xilligan oo lagu guda jiro xilligii ciidda carafa dhaqdhaqaaqa guud ee kala iibsiga xoolaha nool seyladan si la mid ah seyladaha kale ee ku yaala gudaha dalka isbeddel xoogan ayaa ku iman jiray xilligan oo kale balse xoolihii xilliyadan oo kale loo daabuli jiray dalka Sacuudi Carabiya sanadkan ma aysan jirin saameynta ka dhalatay xanuunka coronavirus awgeed telefishanka caalamiga Aerial TV ayaa subaxnimada hore saaka mikrofoonka la dhex qaaday dadweynihii kala duwanaa ee ku sugnaa seelada xoolaha magaalada Boorama halkan aan joognaa waa sariimadii xooluhu maanta waxay u dhaxeeyaan 5,000 ilaa 1,000 bad intaas qiimaha ugu yahay ay ka waran kala iibsiga saaka xoolaha kala iibsigu wallahi aad buu fiican yahay xooluhu way iska jaban yihiin dadku way iibsanayaan ha sanadka waxay kaga duwan tahay sanadkii hore xajka xoolaha loo qaadanayo way dhoofayeen sanadkan marka midiba loo iibsanayaa dadka magaalada iibsanaya laakiin xooluhu aad ma badna marka la eego sanadkii hore bay sanadkan marka loo eego xooluhu aad bay u badan yihiin sanadkii hore way dhoofi jireen oo meelo kale loo qaadi jiray halkan saaka waxaan u nimidnay inaan xoolo ciidad ka iibsano doorkan maanta marka ninka kulan seelada dhex marmarnay wali arigii wali maanaan iibsan laakiin qiyaasan markan saaka dhex marmarnay seelada waxaad moodaa sidii hore inuu ka jaban yahay maanta arigu soo hayn jiray awl ciidii hore carafo ciidda uu ka jaban yahay islaahay maanta hadda xoolo badan saaka ma iibsatay mar hadda halkan tabay imiga wali waan ku dhex jirnaa oo adu arigan eegina bal badigan baabaayacna wali ku dhex jirnaa marka wuxuu ila tahay inuu sidii seeladii ciidii hore aad uga jaban yahay aad buu uga jaban yahay marka neefka ugu sareysa ka waxaan ku arkay neefka ugu sareysa wali badnay 7,000 meelahaas baan ku arkay 5,000 waan waaweyn oo dad cidba cuni kareen 5,000 baan ku arkay meelahaas 5,000 ilaa 7,000 iyo 10,000 baa la siisan jiray awal imiga wana yar yar imiga 2,500 la siinayo ilaa 4,000 baa la siin jiray 2,500 baa maanta la siinayaa 3,000 baa ugu badan kuwa 4 ku sanadkii hore kala siinayo cid kasta oo awoodi karta dadku imiga sanadkan iyo horta horta dhukeena waxa u qeyn oo jeebka dadkeena iyo lacagta dhukeena yaani cid kasta waxba ayaa dhaqaale wa inaga biladkeena xoolo dhaqaale wa xoolii biladkeena dhaqaale waa lama iibsan muddaba lama iibsan moogtay marka dadka xashka gagada xoolaha iyo maanta waxay ku kala duwan yihiin maanta wax inoo shaqo inaga soconaysa xoolo maanta inaga dhoofaya ma jiraan haddana magaalada wixii karankeeda ma waxba lama ay harayso waxay magaalada wixii karankeeda waxba lama harayso marka dadka si fiican wax looga iibsanaya laakiin intii waxa naga dhiman de xashka waxaa dhibtaan inoo keenay waxaan corona inoo keenay waxa weeyaan kala iibsiga xoolaha horta sanadkan iyo sanadkii hore faraaqo weyn baa u dhaxeeyay sanadkii hore waxa jirtay xoolaha waa la dhoofin jiray dhoof maanta ma jiro laakiinse maanta dhoof ma jiro nimbada uu ganacsanaya waxay wixii isugu gooyaan u iibsanaya hadda xoolaha halkeed ka soo iib keentay hooyo waxaan ka soo iib keenay ilaa lafacisay ilaa iyo jeedeer iyo ilaa gubyar xagan itoobiya aad ka timid muddinta lagabad jidkaad ku soo jirtay markaad xoolaan halkan aad keenaysay ilaa waxaan ku soo jiray shan cishade shan cisho kaliibsiga xoolo saaqma aad bu hooseeya aad bay u hooseeyaan ha rashiid maxamed saciid halkan waxaad u timid saaka saaka inaan adhi keenaa unu imiday waxa weyn adhigu saaka aad buu jaban yahay qiimuhu si fiican yahay maasha allah hal iibsan lahayd oo khayrka laga faa'iideystay marka xoolaha sidee loo kala iibsanayaa bal naga warbixiaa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 a
Borama.